warka subaxnimo calansida media oo fadlan haddii aan ugu cusubtaha subscribe saaru gambeelka furo daawo wararkii ugu dambeeyey waa subaxnimo axad ah qodobba xasaasi ay noo soo socdo fadlan nala joog xog culus waxaa xalay kulan xasaasi yeeshay ra-iisul wasaaraha cusub ee la magacaabay guddoomiyaha baarlamaanka federaalka soomaaliya sidoo kale ku-xigeenkiisa waxaana halkaasi ka marnayn wasiir isla markaasina ka wada hadlay sidii baarlamaanka oo u ansixin lahaa ra-iisul wasaaraha cusub ra-iisul wasaaraha magacaabanee cusub injineer maxamed xuseen rooble ayaa inta la ansixin ka hor xalay kulan kula qaatay guddoomiyaha golaha shacabka oo ay ugu horreeyaan guddoomiyaha golaha shacabka maxamed mursal iyo ku-xigeenkiisa koowaad cabdiweli sheikh muude oo inta la og yahay ay saaxiibo hore ahaa jireen waxaan la ogeyn in shaqhsigaani magacaaban ee cusub ra-iisul wasaaraha uu kala hadlay guddoonka golaha shacabka in aan la hor istaagin ansixintiisa isla markaasina arrintaasi uu doonayo in si deg dega loo fudeeyo si kastaba ha ahaatee ra-iisul wasaaraha cusub oo aan haysanin wax waqti ahay ayaa waxa uu doonayaa maalinta la horgeeyabo golaha shacabka federaalka soomaaliya in si deg dega loo ansixiyo si kastaba ha ahaatee guddoomiye muude iyo mursal oo xalay kulan xasaasiya la qaatay ra-iisul wasaaraha cusub ayaana la ogeyn xilliga la geyn doono welin lama shaacin laakiin markii ra-iisul wasaaraha xasan cali qeere uu wareejiyey xafiiska kuna wareejiyey awoodda ra-iisul wasaaraha cusub ayaa laga yaabaa in la horgeeyo golaha baarlamaanka federaalka soomaaliya wixii dhacna la arko si kastaba ha ahaatee wixii faahfaahin ah kulankaasi ku saabsan dib ayaan kasoo tebin doonaa fadlan nala joog dhinaca kale xog culus saciidani 1 November waxaa bilaabanaya soo xulista doorashada baarlamaanka hase ahaatee xildhibaan kasta oo kasoo jeeda puntland waa inuu soo diyaar garoobaa kana soo tagaa xamar madaxweyne saciid dani oo kulan la qaatay qaar ka mid ahay wafdigiisii la socday ayaa u caddeeyey qodobo ka mid ahay heshiiska oo walwal ka dhex dhaliyey wafdigii qodobkaasi ayaa ahaa in bisha Noofeembar uu bilaaban doono qorshaha doorashooyinka sidoo kale waxa uu la kulmay siyaasiyiin xildhibaano sanatarra iyo xildhibaanada kasoo jeeda puntland uu la kulmay isla markaasina u caddeeyey in gebi ahaanba Noofeembar ay imaan doonaan deegaanada puntland qaar ka mid ah kooxaha ku xiran hoggaanka fila soomaaliya ayaa waxa ay suuqa geliyeen war sheegaya in bisha Noofeembar uu bilaaban doono qorshaha doorashada taas oo macnaheedu yahay in dowladda federaalka ay ku darsan doonto waqti kordhin ilaa 1 sano ahay madaxweyne dani ayaa caddeeyey in aysan warkaasi waxba ka jirin bisha Noofeembarna ay dowlad goboleedyadu bilaabi doonaan soo xulista xildhibaanada labada aqal iyada oo aqalka sare lagu hormari doono ayuu yidhi ama kow lasoo saari doono xubnahooda annaga shaqo kuma lihin ayuu yidhi wax ka soo bixi doono baarlamaanka laakiin waxaan idin sheegayaa in 1 November aan bilaabi doono soo xulista labada aqal ee baarlamaanka ayuu yidhi saciidani saciidani waxa uu ku daray heshiiska aanu galnay waxa aanu la wadaagnay beesha caalamka iyo dadka ay qusayso arrimaha soomaaliya wax laga bedeli karaahi ma jirto sheekadaasi cid ka bixi kartaahi heshiiskaasi ma jirta ayuu yidhi waxaana ugu baaqaynaa in xildhibaanada rajada ka qaba in dib loo soo doorto ayan waqti isaga lumin wax ka bedelidda heshiiskaasi iyo in ay joogaan magaalada Muqdisho oo ay bilaabaan ololaha siyaasadeed islamarkaasina gebi ahaan doodba ay yimaadaan deegaanada Puntland islamarkaasina halkaasi kasoo jabhadeeyaan si kastaba ha ahaatee Puntland oo caddaysay in 1 November ay bilaabanayso soo xulista xildhibaanada baarlamaanka shacabka iyo golaha sare dhinaca kale ururka Al-Shabaab oo gacanta ku dhigay diyaarad ku dhacday duleedka Bali Doogle kooxda Al-Shabaab ayaa sheegatay inay gacanta ku dhigeen diyaarad nooca wax basaaso ah oo shalay ku dhacday gobolka Shabeellada Hoose gaar ahaan aagga Bali Doogle Al-Shabaab ayaa sheegatay inay gacanta ku dhigeen diyaaraddaas oo ku dhacday meel aan ka fogeyn garoonka Bali Doogle oo saldhig weyn u ah militariga ay ku leeyihiin ciidamada Mareykanka iyo kuwa danab ee Soomaaliya sida ay ku sheegeen warkooda diyaaraddani oo ah mid yar ayaa markii ay dhacday dul hayhaabaysay deegaan ay maamulaan ururka Al-Shabaab oo u dhow Bali Doogle waxayna tilmaameen inay ku jirtay howlgal basaasnimo waxay sheegeen inay ku rakiban yihiin kaamirooyinka wax duuba oo ay iyagu ku basaasayeen balse hadda ay gacanta ku hayaan waa diyaaraddii labaad oo bishan gudaheeda ay burburkeeda soo bandhigaan ururka Al-Shabaab waxayna sidaan oo kale burbur diyaaradeed oo aad u yaray ku soo bandhigeen gobolka Jubbada Hoose taas oo ay sheegeen inay ku soo dhacday duleedka garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo maalin ka hor markii burburka diyaaradda ay ku soo bandhigeen Jubbada Hoose waxay weerar ismiidaamin ahay ku qaadeen saldhig ay ciidamada Mareykanka iyo kuwa Soomaaliya ku leeyihiin deegaanka Janaay Cabdalle oo 60 kilomitir u jirta Kismaayo sawirro laga soo qaaday burburka labadaasi diyaaradood oo ay baahisay warbaahinta taageerta Al-Shabaab ayaa muujinaya inay yihiin kuwo aad u yar oo loogu talagalay inay wax duubaan oo keliya
xog xasaasi ah kusimaha ra-iisul wasaare mahdi guuleed oo magacaabay guddi cusub iyo ujeedka laga damacsan yahay, waxaana la doonayaa in ra-iisul wasaare xasan cali khayre si deg dega xilka uu wareejiyo isla markaasina uu ku wareejiyo ra-iisul wasaaraha cusub ee rooble. Siyaayaha ra-iisul wasaaraha mudane mahdi maxamed guuleed khadar ayaa maanta magacaabay guddi cusub oo ka shaqayn doona qabanqaabada munaasabadda xil wareejinta ee ra-iisul wasaaraha cusub lagu wareejinayo, taas oo laga soo wareejinayo ra-iisul wasaarihii hore ee soomaaliya xasan cali khayre. xubnaha guddiga ee la magacaabay oo heer wasiire ah ayaa waxaa ka mid ahi siihayayaasha xilalka wasiirada dhalinyarada, gaashaan dhinka qorshaynta dastuurka duulista hawada iyo cadaaladda. Sidoo kale guddigani ayaa waxaa la filayaa inuu si deg deg ah u gudagalo waajibaadka shaqo ee loo igmaday, gaar ahaan sidii ay u dhisi lahaayeen munaasabadda xil wareejinta. sida ka muuqata, xubnaha guddiga kama mid ahan wasiiradii ugu dhowaa ra-iisul wasaarihii hore soomaaliya xasan cali khayre, sida wasiirka amniga iyo kan arrimaha gudaha ee soomaaliya. madaxweynaha soomaaliya mudane maxamed cabdilaahi farmaajo ayaa habeen hore ra-iisul wasaare cusub u magacaabay soomaaliya mudane maxamed xuseen roble, kaas oo bedelay khayre oo xafiiska joogay 3 sano iyo ka badan. roble ayaa waxaa hor yaala shaqooyin aad u adag sida arrimaha doorashooyinka 2020-2021, wuxuuna haystaa muddo aad u kooban marka la eego muddo xileedkiisa. si kastaba ha ahaatee, ra-iisul wasaare xasan cali khayre ayaa la amrayaa in si deg dega oo ku wareejiyo xilka, isla markaasina xafiiska uu soo fadhiisto ra-iisul wasaare cusub roble. dhinaca kale, ganacsiga soomaalida oo ka xoroobay degedaha imaaraadka kuna xirmay 2 dal oo kale, markab ganacsi oo laga leeyahay dalka Jabuuti ayaa ka shaqo bilaabay degeda magaalada Muqdisho, waana markii ugu horreysay ee isku xiray ganacsiga dalalka Soomaaliya iyo Turkiga. madax ka tirsan dowladda federaalka iyo ganacsatada magaalada Muqdisho ayaa ka qayb galay munaasabadda lagu daahfurayo khadka cusub ee isku xiraya Soomaaliya iyo Turkiga, waxaana marin ahaan loo marayaa dalkaasi Jabuuti. sida la ogaaday, markabka African Sun ee dalka Jabuuti ayaa 2 bishaani kasoo baxay magaalada Istanbul, wuxuuna ku soo xirtay degeda magaalada Muqdisho, wuxuuna u gudbi doonaa sida la sheegay magaalada Kismaayo ka hor inta uusan aadin Boosaaso iyo Jabuuti. maraakiibta soo mara degedaha Imaaraadka Carabta ayay ku qaadan jirtay inay Muqdisho soo gaaraan 4 maalmood, waxayna tallaabadani u muuqataa mid looga xoroobay ganacsiga ku xirnaa Imaaraadka Carabta. siyaayaha wasiirka maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa bogaadiyay tallaabadani ayna muujinayso sida ganacsiga dalka u sii baaxayo, sidoo kalena ay horumar aan caadi ahayn sameynayaan, ayuu yiri ganacsatada Soomaaliyeed. tan iyo markii dowladda Turkiga ay garab istaageen Soomaaliya, ganacsatada Soomaalida ayaa si tartiib tartiib ahay ganacsigooda ugu weecinaya dhankaasi, waxaana aad loo bogaadinayaa go'aanka ay ka soo shaqeeyeen dowladda Jabuuti iyagoona kaashanaya ganacsato Soomaaliyeed. dhinaca kale, duqa Muqdisho oo dhagax dhigay xarunta ilaalada deegaanka Xamar iyo waaxda dabdhigista, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Finish ayaa dhagax dhigay dib u habeen lagu sameynayo xarunta ciidanka ilaalada deegaanka Xamar iyo dabdhigista ee degmada Shangaani. dhagax dhigani gudoomiyaha waxaa ku wehelinaya ku-xigeenkiisa howlaha guud ee gobolka Banaadir mudane Cumar Cali Cabdi iyo saraakiil ka tirsan ciidamada ilaalada deegaanka Xamar. taliyaha ilaalada deegaanka Xamar Cabdi Naasir Maxamuud Indha Qarshe ayaa gudoomiyaha gobolka ugu mahadceliyey in maamulkiisu isku howlo sidii dib loogu dhisi lahaa xarunta ilaalada deegaanka iyo waaxda dabdhigista. gudoomiyaha gobolka Banaadir duqa Muqdisho Cumar Finish gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Finish ayaa tilmaamay in xarunta ilaalada deegaanka Xamar iyo waaxda dabdhigista muddo yar ka hor la dhisay, balse maadaama ay badda saaran tahay ay ku dhacayaan biyaha, sidaasina ay ku ekaatay in aan horey loo dayactirin, isagoona sheegay in hadda ay dib u habeyn ku samayn doonaan gudoomiyaha.